بسم الله الرحمن الرحيم كلن توا عن داود يال هلكن وان نحركا وعد كوسو دباتان داود يال وربحنا يا دعدو ينورا وانو ذي كوكوه انو وعبي يقوه وينا اي مركز كو قدامان سوماليا ايو وربحنا يا فالوين وضا بدات كو دابد دلتان برنامج وريد كان واحا كامل نقندونا لفيسة سياسة داد اوي كالقلان مدوبي فرماجو ديني ايا دورشوين كو سعودا معنى ذي سو قدبين دونا لفيسة سياسة داد عدة ومركز كو قوليسان دونا iy cidda lagu jibin doono waxa kale aad ku daawad doontaan barnaamijyadkan waxa kamid noqon doona guux cusub iyo hadalheen ka soo baxay Villa Somalia iyo isbeddelo markaas siyaasi oo dhacaya yaa xil laga qaadiraba yaa soo wajahan waxaan ku igi doonaa yana warbixin daawadayaal qodobada iyo kuwa kale aad ku daawad doontaan barnaamijyadkan waanu ku faaqidi doonaa hadii aad ku cusubta kamid noqon daawadayaasha sida toska ugu xiran la gareysher grey aaraahadii waxay kula tahay ka dhiba daawade adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka ka taagan markale kulanti wacan wanaagsan ayaanu dilanahay daawadayaal dhufeysa siyaasadeed oo ay kala galeen madoobe farmaajo iyo dani iyo doorashooyin ka socda inta badan caasimadaha dowlad goboleedyada dalka waxa ka dhacay doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda Soomaaliya walow maamul goboleed walibaahi laga doonayay in laga markaasi laba magaalo oo ay caasimadda ku jirto lagu qabto doorashada. Waxay u agtahay in maamulada ay ka gudbi doonaan caasimadaha marka ay soo dhameeyaan kuraasta taalla, waxaana hadda ugu dhowdhow magaalada Koonfur Galbeed waa maamulkaasi Koonfur Galbeed oo ka dhammaaday doorashadii lagu talagalay Baydhabo maalmo ka horna shaaciyay kuraastii ugu horreysay ee Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Marka laga eego cagajiidka ay markaasi ku socoto doorashada iyo waqtiga uu markaasi kulaalaya, waxay u eegtahay in maamulada ay ciyaarayaan kaalin ay ku doonayaan in laga markaasi maarmo magaalo labaad oo dhammaan kuraasta lagu wada doorto caasimadda ama caasimadaha. Kismaayo waxaa ku lamaanan Garbahaare, waana mid dood badan ka dhalan doonta kuraasta iyo hardanka loo galayo sida xildhibaanada ka imaanayo gobolka Gedo loo maareyn doono. Marka la eego beledweyne oo xisbad siyaasadeed ka jiraan oo ay markaasi ku sugan yihiin gudaha markaasi magaaladaasi, golaha la baxay kacdoonka gobolka Hiiraan ciidan hubeysanna haysta, ma sahlana in doorasho wadan ogor ah ka dhacaan xilli magaaladaasi yaalaan 25 kursi oo shacab golaha shacabka ah, tiyo ay sii dhartahay in gorgor iyo haram cad lagu daabulay. Qorshahaasi waxa uu eegyahay mid ay markaasi gadaal ka riixayaan hoggaanka markaasi maamulada ay ku adag tahay in doorasho ay ku qabtaan deegaan doorashadooda labaad. Tirada guud ee maamul goboleed kastaahi ama maamul goboleed welibaahi laga doonayo inuu soo doorto waa ay xadidan tahay, waana lambar la yaqaan. Tirada laga sugayo waxna sidoo kale kuma darsan karaan, waxna kama dhimi karaan, balse kuraasta oo deegaan doorashadoodu la bedelayo ayay maamulada ku heshiin karaan sida Lafta Green iyo Axmed Madoobe ay sameeyeen isbuucyo ka hor. Iyadoo markaasi sidaas ay tahay, ayaa haddana waxay dadka isha ku hayaan doorashada Gaalkacyo iyo Boosaaso. Kuraasta taalla oo mid ka mid ahi meelaha xildhibaanada mucaaradka markaasi ahba ku badan yihiin deegaan doorashadooda, waxaa laga yaabaa in muddo 4 cisha ee loo ballamay doorashada ay ku dhammaan kareen bil ka yar ayaa hadda dhiman. Wax ka badan 150 mudane ayaana weli markaasi la dooran. Jubbaland waxaa ku adag doorasho ay ku qabato Garbahaare maadaama kuraasta taalla halkaasi yihiin kuwa ay uga shakisan yihiin ama uga shakisan tahay inay xisaab markaasi inay xaabsanayso Villa Somalia. Haddaba jiitanka siyaasadeed ee socda waxay u muuqataa in doorashada aysan sidoo kale ku dhammaan doonin xilligii loo cayimay, sidoo kalena waxaa laga dhursugayaa xilliga maamul goboleedka ay bilaabayaan ama markaasi bilaabi doonaan doorashada ka dhacda magaalooyinka labaad. Guux cusub ayaa ka soo baxay Villa Somalia daawade iyo isbeddelo siyaasi oo iminka dhacaya. Warar hoose oo ka imaanaya Villa Somalia
guriga looga arimiyo jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo uu kulamo gaar-gaar ah la yeeshay siyaasiyiin iyo xubno ka soo jeeda beeshiisa oo dhaqameed ka mid ahaa xubnaha la kulmay madaxweynaha ayaa sheegay in isbuucan la isku afgartay kuraasta taalla gobolka gedo aan markaasi la hoosgeyn doonin jubbaland madaxweyne axmed madoobe ayaa weli ku doodaya in kuraasta garbahaaray taalla isaga la hoos keeno isla markaana uu talo ku yeesho balse waxaa diidan madaxweyne farmaajo wasiirkii hore ee qorsheynta jubbaland aadan ibraahim ow xirsi oo siyaasad ahaan ku farax xirtay xafiiska madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa la sheegay in loo xilsaaray arrinta gobolka gedo iyo xildhibaanada ka imaanaya ambassador xirsi oo kala hadlay arrimaha doorashooyinka fahad yaasiin iyo madaxweyne farmaajo ayaa la sheegay in laysku raacay sidii loo heli lahaa xildhibaano codka siiya nabad iyo nolol kuraasta taalla garbahaarayna ay noqdaan kuwa markaasi la xiro dad gaar ahna loo soo saaro guuxa cusub ee warbaahinta markaasi iminku ay helayso amaba soo gaaray ayaa sheegaya in tartanka mucaaradka kula jiraan madaxweyne farmaajo doorashada golaha shacabka waa markaasi gobolkaasi gedo kuraasta taalla baraawe midda lagu dooranayo gaalkacyo iyo midda muqdisho markaasi ay noqdaan mid aada u adag axmed madoobe ayaa isku dayay in markaasi cabdikariin waa xildhibaan cabdiraxmaan kulmiye xirsi cabdiraxmaan dheere oo gacan sare u ah fahad yaasiin xaaji daahir balse kursigiisa lasii xiri doono oo dib u difaacan karo shirar markaasi kadib doorashada madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa deg deg markaasi uga bilaaban doonta muqdisho iyo gobollada dalka waxaana markaasi lacaga badan lagu bixinayaa qorshayaal markaasi ay ku jiraan sidii ay geed dheer iyo mid gaaban lagu soo celin lahaa xukunka dalka oo markaasi villa soomaaliya usii joogi lahaayeen hamigaasi farmaajo isagoo leh ayaa haddana mucaaradku waxay bilaabeen isgarab markaasi hoose xilli xasan cali qeere uu budo gaar u tuman yahay oo iskiis u gaar u ordaya si uu u helo xilka madaxweynaha soomaaliya u taagan yahay guddoomiyaha gobolka banaadir siyaasi cabdi nuur siyaad cali maxamed geedi iyo qawaamuurta nabad iyo nolol ayaa waxay madaxweynaha markaasi ku qanciyeen in muqdisho ku awood badan yahay isla markaana hirshabeelle koonfur galbeed iyo galmudug iyo kuraasta banaadiriga iyo midda gobollada waqooyi badankood heli karo dhibna guusha labaad markaasi xukunka dalka uu heli karo lama saadaalin karo waxaa markaasi isbahaysi ah amaba isbeddeli maan doona balse villa soomaaliya xoogaha hoose waxay sheegayaan in sid walbaahi oo xukunka dalka lagu soo celin karo madaxweyne farmaajo lagu heshiiyey in markaasi la sameeyo xog iyo xeelad siyaasadeed iyadoo markaasi la adeegsanayo in iyo dhaqaale bixin markaasi daba socota loo arko cid walba oo muhiim u ahayd dib u soo doorashada madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo si kasta oo ay xaaladda noqoto isqabqabsiga madaxweynaha soomaaliya iyo arrimo badan oo ku gadaama dhacdooyinkaasi ayaa weli taagan iyadoo xubnaha taabacsan midooda musharaxiintu ay si weyn uga loolamayaan arrimaha villa soomaaliya sidoo kale waxaa taagan markaasi arrimo waaweyn oo ku qotoma dhanka iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee markaasi ahaba isbedeladaasi cali maxamed geedi guddoomiye cumar maxamed maxamuud cumar firish iyo siyaasiga cabdi nuur siyaad cabdiwaal ayaa la sheegayaa iyo xubno kale oo ka tirsan qawaamiirta nabad iyo nolol in markaasi ay riixayaan in kursiga beeshaasi ama kuraasi markaasi ku soo baxaan xubnahan ayaa la sheegaa inay yihiin saaxiibada ugu dhow ee madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo maadaama inta badan ay sidoo kale ay dhacaan dhacdooyin dhowra oo ku qutama arrimahaasi waxa ay si toosa fagaaraha uga jawaabeen kolkii badbaada qaran ee socota magaaladan ay kacsaneed waxaana inta badan ay markaasi ka soo muuqdaan warbaahinta iyaga oo markaasi difaacaya madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya guudaanta aan jeclana kusoo gebagabay warbixin wareedkeena daawadayaal haddii aad ku cusubtaha ka mid noqo daawadayaal sida tooska ugu xiran legrey shergrey aaraahda adigu waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinku ugu waaweyn ee ka taagan soomaaliya caalamka
iyo dhacdooyinka kuwooda ugu waaweyn ugu xiisaha badan oo aanu halkan markaas idinkugu soo gudbin doono. Sii jooga baalka siyaahada, waxaan idiin soo wadnaa warar warbixinu kuwii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ah. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka daawadayaasha sida tooska nagu xiranow.